dalkan waxaan doorashada madaxweynaha oo ka dhacaysa ma jirtay lacagta iska khasaarina bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu calaa sayyidina maxamed sallallaahu calayhi wasallam ilaahi maala subxaanahu tacaala ilaahi waxaan ka baryay subxaanahu tacaala markii hore ilaahay ah inoo shubo roobkii ilaahay subxaanahu tacaala roobka khayr qaba oo nusqaa lahayn ilaahay subxaanahu tacaala ayaan ka baryaynaa nimcooyinka badweynaysa ilaahay waa ugu mahadnaqnay subxaanahu tacaala waxaan maanta jecelahay inaan shacbiga reer Soomaaliland u bayaaniyo maanta xaaladda dalkeenu marayo. Waxaa ogtihiin markii commission-kan isugu haysanay 2 sano iyo badh ayaanu 7 xubnood oo commission ayaanu kula heshiin weyne madaxweynaha. Xubin uu soo magacaabay oo sharciga kasoo horjeeda oo shuruudi kasoo horjeeda ayaanu ka furfuri kari weyn. Waxaa dhacday doodiyo socota oo weli aanan ku heshiinin oo magacaabay ayaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda. aad xaaj cali iyagoo 4 meeli markaasaa daariyaha galay istoorta markaasaa kii aan isku haynay wuxuu soo magacaabay iyo kii kale uu kasoo magacaabay xafiiskiisa madaxweyne ayuu 2 guddoomiye ku jiraan ka dhigan waa lana dhexgalay waanu ku heshiinay inaan dayno waxaa lagu heshiiyey in asxaabtana marka doorashadaasi dhamaato xabad xabad loogu dhigo oo sagaal laga dhigo waanu kala seexanay international tiyo inay joogaan wadamada ina taageera si baan doorashada ku galay. Doorashada waa ogeydeen markaanu galay 4 musharax buu iga xiray kaas uu leeyahay maxaa aanu isku leenahay aada xusbiga iskaashanayda guddoomiyaha xasbuna allahu nicma alwakiil waan iska aqbalnay waxay socotaba waxaa la gaaray doorashadii waqtigii madaxweynaha. Madaxweynuhu 25-kii Oogast uu yeelay guddida doorashooyinka wuxuu yidhi doorasho anigu waan kasoo horjeedi jiray oo waan runtiisa uga soo horjeedi jiray wax ku dhislaylaa oo tii u dambeysay ee abaarta jiraayo annagaba isku afdhaafnay. Anu waxaas weli waan kasoo horjeeday maantan afka laga maqli maaye soo sameeyay qorshihii lacagtina waan hayaa nusi. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shere ayaa tegay Nairobi wixii doorasho waa qabanaynaa 6 milyan waa haynaa. Intii kale waxaan doonayay dadkan naga caawisaan. Komishee ka daba tegay inuu sii saleeg ba ku yidhaahay. Dadka ina caawiya, wadamada ina caawiya, caalamkii waxay ballan qaaday intii kale bixiyaan. November ma anaguna aan tagnay inaan xeedaan israacno 3 xusbi waxa xanuusay Cornelki ana Ismaaciil Cali Abukor ayaa xanuusay Maxamed Kahoon raaci kar waayay wixii idinka naga wakiila waxaanu geeyna codsiga international community sodonkeedii bay yimaadeen madaxweynaha u tageen doorashada qabanaya abiir way ku antay lacagtina intee waan hayna saasay noo wanaagsan waxa balaay ka dhacday wadani baa wuxuu galay Congress-kiisi xisbi waxaa lagu wareejiyey xirsi hortaalkaasi arintu ka bilaabatay madaxweynaha halku kacdoon ka kiciyey madaxweynuhu markaa waxa uu ekaatay inuu kala garan waayey dalki dhibaatadiisa iyo xirsi cadaadiisii uu kala garan waayey waxaa dhacday si uu madaxweynuhu soo celiyay sharcigii aha qorqorqoshka haday noqoto doorasho xeer iyo dastuurka ayaa sareeya ee kasoo taliya baarlamaanka oo 3 bay soo raayay ayaa qol iska ashkatoota ina koora hadlay wixii ururada way furay waxaan u tagnay ninka la yiraahdo Axmed Xaaj Cali waxaan u dirnay war arinta inaad qabato ma aheyn
araajidan inaad qabatana ahayn baarlamaanku kuma soo qoray haduu baarlamaanku yiraah waanu shaysanaa ay ka soo tale uu soo saxay gudoomiyaha baarlamaanku taxaq beehan leh farax kala bax kalamu bixine wuxuu ka keenay waxaan adduunka ka dhicin ayuu keenay oonu sharci u lahayn xeerkii ahaa Soomaaliland isdila uu laalay laakiin wuxuu ku soo daray qodob aanu xaq u lahayn uu leeyahay ha laga saaro in doorashooyinka ururada lagu xiro doorashooyinka magaalada deegaanka wax dhici kalena maata adduunkanaga ma dhacdo doorashooyin toos oo dhacana ma jiro xaqna uma lahayn waxaa ka caddaatay inuu gudoomiyihii maxkamaddu uu noqday shaqaale u shaqeeyay maxkamad madaxweynaha maamulkiisa qaato ulaa hadda wax maanta dhacda waxa weeye madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waan qabanaya wuxuu leeyahay waan idin baabiinayaa wuxuu leeyahay commissionkii baan baabiinayaa diiwaangelintii ma joojin waxaan dee dalka hore loogu arag madaxweyne dunya kursigu jiri jiray laakiin waxaan jiri jiray madaxweyne rugumadii ku taagnaa doorashooyinku ka saara meesha madaxweyne waan u tagnay laba jeer baan u tagnay sideed labaatanki bisha markay dhacaysay habeen ka horeeyaan u tagnay waxaan ku heshiinay inaan isku dhimaado inuu arrimaha taagan ka wadhadalno habeen hore waxaan helay madaxweynihiio talaysu meel taallo oo ilaahay subxaana wa tacaala quruur kibir kibirkana way bini-aadamku wax ka mamnuuc madaxweynu wuxuu yidhi commissionka ka saari maayo dadka baaliya madaxweynu yidhi doorashooyinkaa soo horeeya madaxweynu wuxuu yidhi urur baa noqonaysaa waxaan ta intaasina ma qabato dalkana ma qabato horeyn usoo galay xeerkeyn wuxuu qoriya doorasho waxaa geli kara un saddexan reedoo loo geli karaa toosa ta madaxweynaha ta baarlamaanka iyo ta deegaanka adduunkana doorasho toosi ma dhacdo waxaanu nidhi commissionku ismeel qabsane waxay isqabsay gudoomiyihii iyo shantii kale waana sunne inay isbedelaan horena saddex jeer bay isku bedeleen haddaynu ku fahamnay inay isqabsadeen innagiibaa shiil hoodarisgaa saddex ina xusbiya maynu heshiisiino oo haddaa gudoomiyaha si qadan laga riday aynu dhiraaho ku noqda arrintii wixii ma sharciga isiinaya dadku geliyey uu yidhi baala waan wada galna waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furanna ayaa ku jira wixii brit hadday yidhaahaan kala eri waan kala eriyay madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay waxaan annagu aan dee nagu dhlaaq dhahayn ayaa nagu dhlaaqaya waanu ka nimi wuxuu sameeyey afartii qof ee lasoo celiyey oo sharcigu leeyahay soo dhamaadeen ayuu haddana u yeelay inaa yar ii dhaari uu dhaari xalaysanayna ururo gudoomiyaasha ururada siyaasiga had may gudoomiyaal noqdeen had maa la ansixiyey had maa shahaad la siiyey had maynu aragnay dad ururo furto oo madaxweynuhu ugu yeedho damicin waxa weeye faysal iyo cirn waa idinka ridayaa meeshaan iska saarayaao haddee doorasho dhacay taada horeyse horta taada qabo masadxitoa waxaa leeyahay shacabka reer soomaaliya maanta waa og tihiin xaalada dadkeena waa hayn baa gubato dadku ka shaqeysan isu ka qareemi jireen abaar baa jirta koofin baa dhacay adduunka siciid berer baa ku jiraa soomaaliya maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo waxay cunala ayaa maalin kasta hurigada kula fadhiistay inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweynuhu dusha ay ka saaro dee waxaan leenay shacbi madaxweyne kuma qabata taasi shacbiga ka heshood baa leen maanta shacbigan arrinta wadadan u qaaday waa wadadii 49-kii uu si fiican u qaaday waxaa u daliila maxamed kaahin oo loqodii ku hadlayay 49-kii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhda xun in dadka xasuusiyo
oo moodiye maanta maalinta isu xukun jiray xamar baale dooniya maxamed gaan waxan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga geliyay misriga waxaan shacabka reer Soomaali sheegaya ninka maxamed musabbihi madaxweynaha ku wada afxumada qarin jeemiska waa maxamed gaan maxamed gaan waxa la yiri laba waa laba sano korsanaya laba qofna ku soo saaray oo orji adan ku sharaxaya anuu laba sano ka bacdi ma shaqayn kare maxamed oo idin ku sharaxaymayso dalku habka ah ku heshiiseen hab ku soconaya ma waxaan doonayn yeeliya waana shaar koronaya oo seen doonno keenay Soomaaliland qiyaas waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay soddon ka sano halkan joognay ee dalku xurta ahaa labada koronayl way u naqaan amalkooda oo dawayn wada u soo taagnay ragay waaweyn laakiin waxay shalay tafiyeen beejajkoodii markii ahaayeen jabhada waa mahadsan aad iyo aad u mahadsan ina shacabiga taariikhdii isma ahayd markaa dibadda wada joogtay halgamiseen halkii ka jira inaad sheegtaan haddii aad baad ku mahadnaqay hadda waxaan sheegaynaa waxa dadaal weyn sameeyay Cali waraacatay oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeyay oo aniga u soo taagnaa dagaalkii sokeeyay oo ahaa gudiga afayeenkii magaalada saayay ee gudiga batoonta magaalada Hargeys way kala marnay burco waa laga wada maqnaa dadkeenu way iyagoo soo guuriya oo wali aan ka soo guurin ayaa dagaalku dhacay haddii dib u qaxeen ragii waxa sameeyay ee ka dambeeyay waa ragga maanta nasiibkood madaxtooyada fariisay wixii dhacay daris kuma qaadan ana way ogtihiin saddex jeer baan dhacay marna ma wadanka waxaan mar kursiyadaha bixiya dalka nabad ma yahay waa ana endorse gareeyay saddex jeer baan endorse gareeyay waxaan arkaa wixii aan ku ogaa in caruurtay kaga imi in sanadka nabadgelyo doonayay wixii wadadii oo lagu socdaan qaray haddaba waxa yaab leh Cali uu dadaalay waa shakhsi kaliya waxa yaab leh dadka reer Soomaaliland ee arkay si u barwaaqaysteen ee moolasha dhistay ee arkay waxa socda ee maanta oran waayay war madaxweyne jooji waxan bilaa sharciga anagu sharci baan doonaynaa sharci Cali uu mahadsan yahay uu noo yeedhay hore isaga ayaa u dadaalay inuu ballan ka soo qabto la isku soo noqdo madaxweynu raali kama ahayn Cali wuxuu yiri ha oranayna waa la kala kacay madaxweynuhu wuxuu yiri ma been baa sheega waynu kala kacnay haddaba anagu u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay waxaan u sheegina inaanan maxamed kaahino ku imaneyn habeenka sabta axad soo geliso ku imani mayno warshiina waa cadaysateen gudidiiba daariseen niman aan urur suxan oon sharci ahayn oon la wili la diwaangelin baa qaabiseen oo cad inay doonseen ragana ku bedeshaan hadda waxaan idin sheeginaa shacabka reer Soomaaliland haddii ay xukuumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin annaguna waxaan qaadnaa si wadanka loo badbaadiyo talaabo kasoo dalka lagu badbaadinayo ayaan qaadnaa waxaan leeyahay dadkayaga haniyad jabina waa ka xanaaqday labadii jeer aan u tagnayba laakiin waxaan diidinay in la ilaah wada hadalada ma oqan waana joojinay u tagimayno qor fariisan mayno qorshey sameysteen anna qorshaha iyaga waan sameysan inaan ku badbaadino dalka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland war wadada la maraya war waa wadadii 49 war maxamed kaahin wixii ka yeedhay waan maqlisay war si dadku uga xanaaqay oo arkisay sababta saddex saacadood ayay intay ahaan waan qabnay 20 guuroodii halkay ka sheegi lahayn mashruucooda iyo siyaasadooda iyo wixii damacsan ay naafilegaadeenay ana wala yaqaan fays cala wa ayuu xamar buu socdaa waxaan ku yiri warde hadeen san noo dal noqon mayne ajidaa ma ku darsana in wadanka si wada kana in kala ma ku yiri habeen kan u tagay intaas aan ku yiri halka wala fali lekan waxa ka taaganay waxa arkaysa tii u dambaysay magax xasan sheekh la doortay waxaan ku la hadliyo arkis maxamed kaahino ka daa dadka dhibaatada waxa leeyahay madaxweynaha madaxweyne hadday ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay haddaan arkay xisbigaagu kuwad ka doortay kuwan arkay dee tolka la tasho tolka war tolki oo qabta waa mar afraadkan sheegay
war hadeen xeer ku kala socon weyno war waxaan ku dhaqankeenay war de feysan naga qabta yaa xaq baa loo leeyahay ila war hadaba muusa dalka ka qabta oo ku soo soo sharciga ku soo soo dhaa war hadeen maanta aynu balaay waa laga hortay maanta ka hortagi weyno war dalkeenu maanta dadkii waxna uma hayna waxna u doon garan maysan aqoonteedii ma lehdin akhlaaqdeedii ma lehdin behaviorkeedii ma lehdin ummadde way kala tagtay dadkii dalkeena laha reer awdan ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa sheerti ka hortagay ina samata waxaa reer laascaano ugaas garaad baa nagala joogay garaadjaan isa wax ka tuuday wuu ka tuuday maanta madaxweyne ma geli karo waxaa salka lagu hayay reer sheekh saaq ayaa oo de ra'yigana marka horena keenay dadkuna nabaduna ku taalay reer sheekh saaq kale tag wadi arkay wax tiifaday ku taalay markaa soomaalilanda madaxweyne ka noqonaya ma uu kana daakhili ka noqonaya waatee dadkii wuu kala diray reer wuxuu inagu yidhi maxayna qoran jireen reer laas qoray markay nagaytayna saraakiisha inta kale raac baa layidhi buu hoodle ilaa 1500 oo nin oo hubaysan ayaa jooga shalays waxay usoo dirtay majeerteenaya 300 oo askari soo dirtay hadda waxaan sheegayaa ragga qaabiliyow dalkan waxaan doorasho madaxweyne oo ka dhacaysa ma jirtay lacagta iska khasaarina sharci baa lagu soconayaa sharci lagu socon weynaa shirbeeleed baanu tegaynaa tii aanu booramatu ee la tegaya laakiin waxaan u wadaa wax soconaya maaha waxaan leeyahay dadka reer soomaaliya nabadiina adkaysa hadduu soo qabyaad qiyaaray hala ciyaarina taas mid qarannimo la ciyaaro waa asxaab qaran oo cid kasta ku jirtaa weeye oo kale 20 baan leenahay xildhibaan ayaa leenahay majoritiga leena haddaba maanta ilaahayaan la bixin cashuur shini heli maysa sacad cali sharo agma soo fadhida shini heli maysa hadda waxa weeye madaxweyne ilaahay waxaad arag halka la marayo eeg intaasoo jaraa lagu ergeyey wax lagaaga ergeyey riyaale wax lagaaga ciyaal waxaad ogeyda waxaad ku samaysay cabdiraxmaan cabdiraxmaan tuur haddaad tidi fadhiisan maayo maantana ka aqbali mayno faysal iyo cabdiraxmaan dhiro midkood ma fadhiisanayo kursi laanta laga aqbali maayo ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala laakiin dalkaa inaga burburin wasalaamu calaykum wa raxmatullah.